Sil iyo dib soo maray,
shanta qaaradood adduunka kala jooga waayo inta iga soo horjeeday iska keenacab iyo inta jecel waxa badan soomaaliya faan ha ahaato intay jecel baa badan waxba idinma dheeri laakiinse dabcan dee allah raxmaankaabaa karaamada bixiya madaxweyne farmaajaba dabcan soomaaliya inta jecel baa badan waxaan arkaya cilaa odhan safarkii madaxweynaha oo laga bixinayey sawir khaldan oo inta xumaanta jecel ay ka bixinaysay aniguna madaxweyne farmaajo runtii waanan taageeraa ilaa maalintii madaxweynaha la doortayna dabcan qof kastaa choice buu leeyahay anuu madaxweynahayga maxamed cabdilaahi farmaajo xaasidnimaduna waa waxun madaxaygu saaran yahay madaxweynahaygu ha noolaado iga raalli ahaada maanta ninaan saaxiibnahay baan aaday dabcan laakiin walaalayaal 24 saacadood dadka codsiyadii soo gudbiye iyo qaar kale oo iyagu igu odhanaya cabdisalaan gentleman facebook ma dhammaatid facebook baa life kaga jirtaa markastaba oo inta xumaha iyo negatifka jecel walaalayaal bulshada soomaaliya iga raalli ahaada aniga dhaqaale ima siiyaan soomaali howlahaygu igama dayacmaan runtaan idin sheegaya de wixii ilaahay qadaray waa meel waa meeshid dabcan goofunnaba oo soomaalida isku mashquushaaye anigu walaalayaal maasha allah waa arkaysan noloshayda iyo waxayga faqiir kumaan soo korin problem iyo dhibaato imay soo qabsan dabcan waan faanayaaba caawa in yar iga raalli ahaada awoogii aadan gadhowina la odhan jiray dabcan oo wuxuu ka soo jeeday gobollada togdheer meesha la yidhaahdo adigu hawdkaa sare dee gobolka togdheer hawdkiisa baladhiig iyo meelaha waan isgaran karaynaa daraawiishta dhulbaanta iyo wax noocaasa aadan gadhowine xaaskiisu gabdho caligariya bay ahayd oo dhulbaanta awoogii ilaahu naxariisto oo waxaa la odhan jiray kaaba caligariya bay reersha way ahayd geelaygii awoogii waxaa la odhan jiray marka raaca dharbaan baan kasoo jeedaa waxaa la odhan jiray bancawl oo kale wallahi haddii geel raacal dharmaan soo mar bancawl oo kayma dee caws ka baxeen marka uu gubto waxaa la odhan jiray dabcan walaal waan idin soo wadaa waxaas odhan waayo waxaan doonayaa qaar baa doonaya walaal inay niyad jabiyaan oo hadallo xunoonkaaga soo qora bulshada reer puntland waxaan caawa rabaa inaan idhaahdo nimayahow anigu idinma nibci bulshada reer puntland gobollada garoowe qardho boosaaso waan idin jecelay si goobanimanana waa muujisan caawa laakiinse waxaa la yara waaye cullo caawa dhe telefoonka igu socday
أنا ما محارم تشعلي نيك أنا محار كاي ماشي تجنا أنا عبدول على كاس أنا ما مرادون كسور شيء دهنا وين ما كان ما مرادو ولا يلا محار ده وشقيا مركا بالوقت كوا ونين دبيسين دهنا قار هل كان يجوا سوبر ميان وح برشة عادن ميان وشقيا سن ميان وصنا سمير لا معنا يجوا صدره ورا نجوا برشنا القرآن كان بقال سن وحلا برتو وكتاب القرآن كا الله محفوظ كا طبعا الله رحمه كسود شيء وح عندي القرآن كا والله نعم بين الشيء 1991 أنا قرر مسجوجا قرر تيجي تشوجا قف ساعة كذا يسجى وطلع أولي بتوشيت بين كدمي معه اللي كان معلم نعم بين لورين شري وأمر كان يدي البرعك كحني لبي يشتت كنا وانا شيء بل أمر كان يدي كقياسة 1992 ودمي ما لا تبين شربان أمر كان القرآن كدمي يبه وحلا برتنا القرآن كان بقال سن حتى لا محوه أولي براي طبعا تكسي هو صبح رمضان كسر دمي تكسي كسرنا وانا ما يستي صار في كوه برشون صار برتاي طبعا لكن أنا أقول من نوري وحنا يجوا أركان وحكس الشيء بنركا هذا هو شغلته والله يجوا يب برنامج شيء إذا ما تعمل لكن أوف بما دتك غربة ماتيريال وهاي واحد كيف فكريا ونور يروح قابا أنا لكن وحنا أمسنا هاي وحنا هاي قري أما أنا أفريقيا شو أما يورو شو أما أنا إيشي شو جو هنا نكون أولانا يو سنشجع جودي سو ما تذكر كأنه سو مالويا على إنك يجونا واقع كون تسان كلا هاي iyaga oo taala ama hadin tan ama iska dayaan oo marba qof aniga hayso diran ee haybteeduna waa Soomaali Soomaalina qabiil aan maanta naxibahay iyo qabiil ay kasoo kasoo horjeeda ma jirto laakiin anuu shakhsiyaad Soomaali ku maanni shaqe shakhsiyaad ma jirri shakhsiyaad kaasuna aniga na cadawaygu yihiin qarannimada Soomaaliina cadawbi ku yihiin ummada Soomaalida oo na cadawbi ku leeyin cadawna tabaan hidaha iyo dhaqanka ka soo jeedana dawo qoyba soo jeeda Soomaali oo runta fiican oo qoy taraawish baa soo jeeday reer qaan saaxay goobad garanaysan waxa ka soo jeeday oo malaay rabaan inay khasaareeyaan tacabki een ninki loorin jiray barxada cas Allah musta'aan Sheikh Bashir raki keenay gobnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed waxa soo dhan walaal weyn wada hidiisanaya reer boodan hidiisanaya reer waxaan hidiisanaya tog dheer oo dhan anu tog dheer dhinac oo ma dhaafin halkaas ka soo jeeda intaas oo idin deeqdo cidna cuntadu ma qabo ريت أن عيب هذا ما تسمعلي إني مترتو. أوكي. هذه كل يبرق ورا سمعلي هذا إنه هي قليلة وحسي إنه كفاني ترني أو سمعتو. ده هنسي ده هو بدن يا من رار سوس كود. أقوله قليل بنتر. أنا ما أنت ما كفانا يا أباي أسكرت لا إنجليزي لا دولة محمد صبر إلا أمريكا ده من إسلام شبهت ونقضي وحصل ده هو. أنا قلنا قرن كي يجيك أباي. ما أنت سمعلي إيجا كرامي يجوا فاني كرا قبل كتونا هشكتين. Mitchro oo Soomaali waa ay baabade waayo dawladdi Soomaaliyeed dawladnimay iyo karaama ka dambeysay ma jirtaa wada qoxoon jibeen ama ingiriis chug ama holand chug ama norway meeshaad mise chug refugee baa tahay Soomaaliya qof qoxoon tiin baa tahay haybiye qabiilno horumar lagu ma gaado ummaduna inama kala saarayso warkii manaay kala hadlo banaaw ee warciiraadii meelaha u dhaw geeli geeli awyade markay Soomaaraatay maxaan barbaar markuu gubto waxa loo jiray walaal inaan caanihii reer Alderban geeloodi aanu baxteen in dabka taas waata in taay geer hal lehada marka walaalayaal caawa in yar ban ramayna dulustaago dabcan madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ka degay meesha la yiraahdo garoway bulshada garoway ka soo jeeda iyo shacabka reer Buland aanu codadka ma qoobulan gobnimay muujiyeen raganimay muujiyeen waxay muujiyeen Soomaalinimo laakiin durtaba ku yaa anaasirta aha ee Soomaalinimada nimaha ee xumaanta wax kasta oo positive maal ku aranu weesaysanade negative ka u rogi jiray waxay dhaahdeen madaxweynaha haybtiisa oo qabyaaladii waxnu caasa ka dhigan war madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu aha markii la doortay dadkii uu madaxweynihii loogu soo banaan baxa badnaa Soomaali hadaan anigu dabcan afka reer qoyiga ku hadlayna deedin keedin taa way fahmi doonta dadkii muqdisho soo dhaweeyay ilaa jawhar ee farmaajay geeya mahaytisay haa mise gedeeyay galgudud bi soo jeedeen mise waxay ahaayeen koon xaasidayo mise meel kale soo jeedeen madaxweynaha qofka karaamada allah raxmaanka baa bixiya maanta aanu cad salaam baanahay ummada halka ay ka daawata haybtooda maaqan qabiilkooda maaqan qaar baa australia joog qaar kanada qaar soomaaliya qaar shada qaarada dunida laakiin waxaan ku jecelahay calanka Soomaali oo idin ma la soo xira inta soo kuno qof baa ma fuluuriga idin ma soo xira laakiin madaxweyne farmaajana Allah raxmaanka baa sharafta iyo karaamada siin in maanta garow lagu soo dhaweeyo
oo si ballaaran oo baaxad weyn lagu soo dhaweeyay. Waxa yimi Cabdillaahi Yuusuf ilaawna xariista, wuu yimi Cabdillaahi Yuusuf ba. Dee dabcan Cabdillaahi Yuusuf meesha ka soo jeedaba, sidii madaxweyne farmaajo loogu soo dhaweeyay looguma soo dhaweeyay. Madaxweyne farmaajo Kismaayo tagay, Kismaayo si qurux badan baa loogu soo dhaweeyay. Wuxuu tagay galmudug cadaado markii la boqorayay, maxaa la ahdaa ninkan la yidhaahdo madaxweynaha ka maamulkan galmudug ee xaaf gobonimo. Ummadda Ilaahay qalbigiisa dee qofka wanaagsan Allaah raxmaan ayaa qulubtiisa ummadda Soomaaliyeed u fura oo gobonimadu taasay ku jirtaa. Laakiinse in sawirra laysu geegeeyo waxaan arkay qaar habiqlayso horta walaalay laga raalihaada caawa dabcan. Haddaan Cabdisalaan ahay, intaanan barnaamijka sii dhex karin, codsiyo fara badan bay soo gaadhay dad badan oo walaaladay oo Soomaali maan isku barnay. Aan waxba haybtoodaygama galin. Way la soo xidhiidhiyeen, waxaa la Cabdisalaan madaxweynaha iyo xukuumadda waa taageeri jirtay. Caawa maxaa ku yaray? Caawa maad hadlin. Halka qaar iga xaasidan ay leeyihiin Cabdisalaan habeen kasta life baa soo gashaa waxaata kuwii la dagaalamaya. Dabcan, codsi baan wallahi caawa ku soo galay. Waxaan ku soo galay, waxaan niyowey anu madaxweynahayga waan jeclahay, xukuumaddana waan taageeray, dowladdana waan taageeray. Waxaan u taageeraa waxa weeyaan markaan caqligayga iyo garaadkayga kaga shaqaysay anu burcan soo jeeda burcan maanta fikirkayga iyo aragtideeda kama gudbin karo. Waxaana taa u sababa markii dowladii Soomaaliya meesha ka baxday waayo amxaariga miyaadkaan jirin Allaha u naxariisto jina firdowsaagii iyo Soomaaliya dhammaantiin noo sheergareen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Soomaalidu xaasid waxaan umaleya dunida innagaa ugu xaasidsan innagaa ugu xin badan. Wallaahi markaan anigu kaligii fikiro Soomaali dadka xaasidsan oo ka xin badan inaanay jirin baan umaleya way yiriin maxay ilaa dumarkiin waayo haweenka Soomaaliyeed waan jeclahay boqolkiiba shan iyo sagaashan waa wanaagsan laakiin qaar baa jira yaro xun anoo horta haweenka hooyadeyba ah walaasheyba hablow anigu iyo dumarka Soomaaliyeedow dhammaantii buu waan jeclahay. Jacaylkayga waxa weeyaan waxaan ogahay inay idinku yar tahay cuqdada Soomaali nacaybka dhibta ugu badan ee idinku ku dhacayso iga raali ahaada hal kelmad baan idhan waxaan maxaa dumarkiina ku dara war anugu dumarka waan soo dhoweynayaa waxay daawada iyo waxa barnaamijyada faafiyaaba dumar bay u bateen youtubeyadana way iga daawadaan qaar baa haystay inay facebook ugu ku eeghay hablaheegu ha noolaadaan hablaha soomaaliyeed oo udgoon way wada sharaf badan yihiin wada qurux badan yihiin waana gob weeyaan waana muslim oo hablaheegu waa wada kiliin hablaha soomaaliyeed allah noo daayo dee hooyadeyba walaashayba taan u dhexi doona noqon doonta tii hore markaa walaalayaal hablaheega waan wada jeclahay nin raga oo niclaaba hablaha jabiyey oo doqona oo ninka raga gebigiisaba qabiyaalad baa la daba dhigayba qabiil xaasid qabiil kale xaasid wallahi waxaan isdhaahdaa oo allah raxmaanka aan ka fikirayo saada ilaahayow dumarka ma awooda laydinku dhiibo iminka qur-aanka ila soo gala allah raxmaanka qur-aanka waan jeclahay de diintan kasoo jeedaayo nin muslimama laakiin hablaha waxaan ogahay ama haweenka soomaaliyeed hadday maanta madax noo ahaan lahayn walaahi inay wax badan isbedel lahayn waayo habluhu cuqdan ma laha ma jecla dee habluhu marka horeba waa dhexdin maba ahaba reer iyo wax noocaasa markaa walaalayaal hablahayaga soomaaliyeedo qaari soomaaliga wuu iskii jiran anigu cuqdada maqo laakiin hablaha waxaan ogahay inay dhibaato ku dhacday waayo waa inan waa caar way soo tahriibaysaa qurbay joogtaa gaal bay la shaqaynaysaa hablaha soomaaliyeed waa muslim inay wiisa qaataa qurux badan inay jalaabiibkeeda qaadato inay waayo allah raxmaanka baa ku soo rogay inay gabadha soomaaliyeed ama gabadha muslimka ay jalaabiib qaato gaalay la shaqaynaysaa qaar baa jalaabiibkeeda dhibsanaya iyo fowdadeeda iyo timaheeda qarsanayso oranaya maxaa isu qaawan weyn waayo diinta gaalada dee allah raxmaanka ma oqola hablihiina soomaaliyeed marka horta taa hablaha soomaaliyeed halkasaan kaga baxaya allaha karaamiyo allaha sharfo waayo habluhu waa walaaladay iyo dee dabcan kuwaan dhali doono caawa waxaan barnaamijka waan ula soo galay bulsho badan baa ila soo xidhay madaxweynaha waan taageeri jiray waan ogiin oo sanad baa halkaasan ka hadlayay waxaan u nuucay Cabdisalaan war caawa maxaa ku helay ee maxaa dhacay madaxweynihii wuxuu tegey ummadda Soomaaliyeed farxadda la qaybsaday ciid oo kale reer garow iyo reer buldaano walaalayaal anigu reer buldaan baaban lahay gobonimo ayaa muujisan sharaf baa muujisan allah idin karaamayo shacabka soomaaliyeed ama garow ha ka soo jeedaan ama ha ka soo jeedaan galmudug ama ha ka soo jeedaan soomaaliya shacabku waa dad wanaagsan gobonimo muujisan inta xun ee xumaan raadiska waayo madaxweyne farmaajiska taa aniga xumaaniga dhex raadiyaan oo miskiin kaala ka qeylanaya halka facebook ga dhaadan facebook ga waxay jecel yihiin inaan joojiyaba laakiin walaal uma joojinayo waayo ma shaqaynayo waxa warar ay shaqeeyda waxba idinkama galin shaqeeydana waan shaqaystaa cidna aniga igama karaamayo sharaf badna
waxaan aad qabiil qabiil ku sheegtaan aniga qabiil ninkastoo qabiil iyo aniga ka qoraaday qabiilinaba qaata marka walaalayaal ummada Soomaaliyeed waxaan sheegaya iyo heer buulaan iyo heer garweyn anuu nacayb igu kin jira ma jiro waan nacayb madaxweynaha maanta taageerisa koobad baan anigu magacayga gulwada lahaa asalan gulwada si goobnimo laba muujisan sharaf baan muujisan Soomaalinimo muujisan eeta uu sameeyay Cabdiwaligaas iyo deenima kan xitta Soomaalanta musabbixii anigu uma eedeenayo waa shacabka ka badan goobnimo muujisan sharaf baan muujisan walaalinaan waxba hadhow walaalayaal xanta ma fiicna waaniga roo waan hor fadhiya waan la hadlayaa anigu shacab reer garowe waxaan koogahay goobnimo waxaan koogahay Soomaalinimo jicil waxaan koogahay kun jeer hor u sheegay inaan laygu xireynin garowe waxaan ogahay inay Soomaalida cad yihiin ka qabiyarad ka dhigayoon war adeer reer madaxweyne farmaajo muqdisho lagu soo dhaweeyay waa idinka arkay shabagyada inuu mad jiidisi ele madaxweynaha reer qaan sax iyo waxnu caasano reer qaan sax iyo reer miiga reer quraac iyo waxa soo dhinska taayaanu qabiil laag soo jeeda maanahay goobnimo muujisay madaxweynihiina iyo karaamadiina iyo sharaftiina goobatiin wacatiin saldanad baatiin walaalana iskiina maareenin si qurux badan ba yeeshin madaxweynayaasha hore idin ma jirna waa soo dhawin jirteen cabdu ilaahu naxariistay ninkii loo jiray cabdilaahi cabdilaahi yusuf ba dawidiimi tabaan si qurux badan ba ka yeeshin caawa qofka idin qaliila ee reer budlaan wax ka sheega iyo reer garowe waa nin aan guna jirin waa nin gabyaaladaystaa ma aha nin Soomaalinimada iyo ka damqanaya iyo sharafta Soomaaliyeed war madaxweyne farmaajo haddii garowe lagu soo dhaweeyey waa gubnimo ma aha muxuu dhin nin raga baqaski waa ceeb in wax laysu qiraa qurux badan haddaan laysu qiranayn qof ba qiimihiisiiyo ninba waxuu qaban karo waa maasuun tabcan ku jirta haddaan laysu qiranayn nimba qiimihiisiiyo qofba wuxuu qaban karo maxaa adigu waxna caasabaheed nin kastoo qabiilyaanaya ka qolaaday walaalayaal markaa caawa intaas bay iga ahayd oo dadka codsiisa u gudbiyeen dadka qaar baa markaa misunderstanding iyo khilaaf fahmin wanaa caasantuna mar heer garowe iyo bulaan iyo meelaha miin nicib yahay min nibci walaalayaal waan jecelahay laakiin hal mid baa laga yaaba inaan caawa keenay saxan kari waaye ninkana amxaarka ayaa takrayga amxaarada kalaba maaya takrayga ee garowe jooga kaargiisa joogana waxa ma dhaaba waa isku mid kaas baan ku dhex arkay caawaan jeclaa fiidkii horeba inkastoo meel kale ku maqnaa oo nina saaxiibnahay oo aduu xaaskiisa ka geeriyootay oo faransiiska jooga aan soo booqanay iyo ku maqnaa oo nimanka gurigeyga yimay waan ka hadli lahaa laakiinse dabcan waxaan yara diiday kaa takrayga anigana waa ka dhixirayee hargeysa jooga dee dabcan oo burcan iyo meelaha ay ka soo horjeeda kaa waan yara saluugay cabdiwaligaasna waxay ahayd inuu kaa aanu soo kaxaysan oo halkiisii uu ku hayaabay laakiin inuu madaxweynaha iyo meelaha wuu keenan ma yahayn laakiin shacabka waxa madaxweynaha waxa ka qiimo badan oo ka sharaf badan hablihii Soomaaliyeed ee udgoonka badnaa sharafta badnaa ee sida shucuurta ka muuqata madaxweynuhu u soo dhaweeyey iyo raggii halkaas ugu yimi iyo dhalinyaradii waxaa leeyahay gobanimo muujisay mabruuk alaa raxmaanka ah idin karaamay gobolada kalena insha Allah tacaala markuu tago madaxweynuhu saasoo kale lagu soo dhaweyn doonaa kuwaahan xanuunsanaya meelahan qurbaha jooga ama abiqliisa group inkastoo niyo kuwa ma jirin aanta badan u jawaabo iyo kuwa xumaanta ka deeyay xasan sheekh maxamuud saale ma soo dhaweyn sidan war xasan sheekh maxamuud madaxweyne farmaajo muqdisho ayaa ku soo dhaweynay markii muqdisho ummada ilaahay u kacday ilaa mid kale oo nidi sheegay Soomaaliya war madaxweyne farmaajo maanta la doortay qofka dee xagga rabiba sharafta iyo karaamada laga bixiya walaalay hargeysa iyo burca looga dabaaldegay oo waxaa looga dabaaldegay Jabuuti oo waxaa looga dabaaldegay meesha la jirjiga ee meesha Soomaali galbeedna laga haysto oo waxaa looga dabaaldegay NFD ee meesha la yiraahdo Alaa Mustacaan ee voucher iyo gaarisa privacy mare waa looga dabaaldegay tii waa Soomaali oo dareen Soomaaliyeed buu ku yimi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed Ilaahay buulay wanaagna inkastoo la xasidayo haddana dabcan Soomaalinimo lagu soo dhaweeyay kuwaas uma isku haybeeyay walaalayaal kubrooyaha hargeysa joogay ee kuun cunsuriyinta ka hortaagayeen aniga ka mid ah oo ilaahay habeenkii madaxweyne farmaajo la doortay ilaa hadda waan ku faraxsanahay waan taageeray mar dambe kii kale yimaadana waan taageerayasna intuu nool yahay daalaa raxmaanka soo dhaweeyo oo waan taageerayaa dabcan walaalayaal iska daaya qof baalka wax seeke soo qorayo oo waa qof dee ama aromadu jecel yahay iyo sinjigiisa Soomaalinimadu nicib yahay waa kuwa walaalayaal iga soo horjeeda dabcan uma joojiyo anigu walaalayaal qof
wuxuu ku faraxsan yahay laga yaabaa muuse bixi oo jabuuti lagu soo dhaweeyey oo aan ognahay walaalayaal wuxuu moodhayo dabcan soomaalnimada waxaas u dhanka qaalisan kuwa walaalayaal anigu ma danayaba hayska noolaada su-aal qoran inuu weydiinayaa soomaali madaxweyne maxamed saabir waagii uu madaxweyneha noo ahaa allah ha naxariistay caa uu dhintay oo xisaabtiisii dee aakhiray taalla wuxuu ahaaba shar iyo khayr wuxuu geystayba laakiin waxaa ka doqoonsan ninka maanta madaxweyne siyaad barre waxaa nagu sameeyey la soo taagan siyaad barre wuxuu yidhi mawdka dabeedii xataa maraga in loo furaa barog badan isagoo dhintay maanta waxaan maragga u furay waagii uu madaxweyne maxamed siyaad barre uu madaxweyneha noo ahaa wallaahi inaan amxaaro iyo oromo iyo tagaray inaanay burcoy u gumaysan jirin awoogiina kumay gumaysan jirin aabbahayna kumay gumaysan jirin imanay xidhi jirin ruuxan adareyaal iga yaran alehaada waayo walaalayaal halkan baanaan isugu imanaynin qof xanuunsanaya oo wuxuu ku qanacsan yahay wax yaroo liita war madaxweyne maxamed sabre waagiisi allah mustacaan waa nooca walaalay amxaaro hargeysaygu miyay xidhi jirin burcanaygu miyay xidhi jirin garow weyna nin tagrayo amxaara kumuu soo dhaweyn jirin markuu garowa yimaado burcayo hargeysana amxaar kuma soo dhaweyn jirin laakiinse maanta waa arkaysan soomaali hargeysa nin tagraya waa fadheen waxaas kaasay ka wada amar qaatan xiniyuhu waa laga siibi ragannimadoodu way baabaad wallaahi waxaa dhaama soomaali dadkii ugu liita bay noqon soomaali oo xintanka iyo xaasidka dunida xitaa afrikaanka madoobay nocayna qab buu leeyay ninka afrikaanka ama kenyan ha noqdo ama etoobiyaan ha noqdo ama chaadis ha noqdo ama tansaaniyaan ha noqdo ama ha noqdo meesha la yidhaahdo dee intanan east africa ama sudanese ha noqdo ama ha noqdo maxaa ahaa eritrean ha noqdo ama xitaa kuwa centraalka iyo eastalka raaciye la yidhaahdo burundi iyo ruwanda ha noqdo qab buu leeyay laakiin soomaaliga siyaasigiisu qab ma laha maanta iftiinka arrin oo muuqanaya waa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare kheer waxaan maamul idinku sheegaya qab ma laha xiniyo waa lagala baxay waa uun de way hamadoodaan oo waxaa laga yaabaa anigu walaalku aada uguma sii fogaanayo dumar iyo waxaa markaa wuxuu u faanayaa intuu taytal yar iyo tayar soo xidho dhulkii soomaaliyeed buu iibinayaa wuxuu iibinayaa sharaftii soomaaliyeed qabiilku dabada qabsanayaa iskuma kalsoona an wallahi anaa ka sharaf badan oonaa ka ragnimo badan wallahi waan u faanayaa xitaa kuwa madaxweyneyaasha imika muuse bixi waxaa laga yaabaa isaaq bu ku eegi ma beentay waa walaalayaal halkaa kusoo qora haddaan idhaahdo isaaq bu ku eegi muuse bixi waa soomaali daaroodku waa soomaali soomaali qabiil baa igula meerastan hawiyu waa soomaali ciise waa soomaali samaron waa soomaali gabooye waa soomaali digiri mariflo waa soomaali raxanweyn waa soomaali muuse bixi maanta miyuu intuu meel istaago soomaali odhan u istaagaysay odhanayaa anigu sharafteeda waa soomaalinimo oo soomaalinimaan taaganay ma odhanaya dee wuxuu isku soo koobayaa jeegaan iyo reerkoodii wayla yaabaysan waxa odhansan dee waa cabsana waa nin waalaba odhansan anigu laakiin gabooyaan ahay waan jecelahay ciisaan ahay waan jecelahay waa soomaalinimo samaroon baan ahay waan jecelahay isaaq baan ahay waan jecelahay daarood baan ahay waan jecelahay hawiyaan ahay waan jecelahay waayo sinjiga guud iyo afkan iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan baa naga dhexeeya maanta halkaa ayaan ka hadlaa facebooka dee waan ka hadlaa tv-yada laakiin tv-yada walaalayaal waxay u shaqeeyaan fiod waxay u shaqeysaa interest b b c du interest bay u shaqeysaa qaar midna casaba fadhiya facebook muma dhex fadhiya walaahi halkaasaan ka dagaalamayaa maxaa haddaanan halkaas bay iga soo dhibsadaan halkaa aan ka hadlayo facebook aan ka hadlayo ayaa kuwa hargeysa jooga ee wax ismooda soomaaliya caawa waan idiin faaday waan idiin faanayaa wallaahi qaar wax isbida oo siyaasiyiina saykin dhiga balaayo balaayo iyo macaa qaar culimaa oo munaafiqiina oo laakiin salaada ku gabada culimada caadigaa ma sheegayo ayaa wallaahi soo garaca cabdisalaanow ma interest kareeyo waxaan ka jeclahay walaashii jimilo jaamac jibriil waxaan ka jeclahay cabditaac boodheri waayo jimilo jaamac jibriil isku hadaf baan waa inan waa qof dumara waa hooyo ubad bay leedahay halkaa midnimo qarab igula jirtaa waxbaan ku wada hadalnaa cabditaac boodheri waa reer boosaaso waan jecelahay qaar kaloo halkaa igula jira waan la soo hadlaa waan jecelahay meesha danaa kasoo jeeda kuwaasaan ka jeclahay wallahi aan telefoon ka qaban wallaahi inaan been idin sheegan wallaahi oo billaahi oo tullaahi qaar idinku maanta isu kiinbida
oo alla dhaniyay ku soo dhaweeyeen iyo USA oo bilaay balaas ka dhig ay intee soo laamada cabsanaan oo nada marka mangaabka yar ee maalayacniga ee Facebook igan ku mashquulsano waxa aad ogaataa anigu ala radio ay maan ku ignore gareynayaa dagaalkaygu ka shisheeya waxay doonayaan inaad aamustid oo waxba sheegin anoo waxa lay waa mafiyo waa mafiyo maamul qabareed oo dhan waa mafiyo laakiin ka dowladnimada oo hoggaansan maasha Allah intee la soo hadlaan cabsanaan maxaad u baahan tahay maxaasna waran uu ilaahay baan uga baahanahay marka inay yaro meelahan qurbaad joogtay iyo inay yaro meelahan qurbaad joogtay ma aanu shaqaysan oo full of nonsense Soomaali baan ahay sharafteedu waa baabaaday calankaygu waa ka gobolnimadu waa taa haddaad adigu forrated oo dama ismoodaysid American ama aad ismoodaysid British noqotay ama Hollandese ama aad ismoodayso Belgian ama Faransiis anigu meehi walaalayaal waan ka sharaf badan ahay Soomaali baan ahay wallahi macal cadaanka idinla aad caabudaysaan aad idinla jooga wallahi waxaan jecel yahay qofka sinjigiisa iyo nasabadiisa iyo qadiidiisa ku dhinta ka bahdilin inanta bahdilin iyo inanka bahdilin ee foorra ee ku foorra Faransiiska iyo intu dhegaha wax soo gashado meelaha soo gashada ee foorra wallahi waxaan ka jecel yahay ninka wadaniga ee wadaniyada ku dhinta bay wallahi ka jecel yahay inaan jecelayn waa bahdilin sina anoo laakin qabiilka qaatabatay anoo qabiil waxba iga ma galin laakin Soomaali baan ahay sunjigay guud iyo sumadeeda gaar ahaan Soomaali weyn madaxweyne maxamed saadax wallahi geesbo wallahi ragga waxa ugu qaalisan xiniya wallahi ilaahay xiniyaha malaha gashra geesbo waan idin sababaynaa doqon iyo nin liitaba maanta isugu soo haray Soomaali in ciigaal geesbo Soomaali im ka qaraw Soomaaga aydinna geesbo waayo may sameen jirin warshara la aydin xitaa Soomaali uu diiday wqooyo inay go'aan dagaal kale oo hoosaa sameeyo dowladdi maxamed saabre balaay isku qabsadaan laakiin jiraan maxan aydin uu ka diiday wuxuu war wqooyo ina man go'ayaan dulmay iibin in ciyaal la oo naxariste wuxuu lahaa war Soomaaliga goor waa beenaalayaal kuma meelaha ku soo qoray maxamed xaji ibraahim xigaar wuxuu lahaa goor ay Soomaali isu tumaa dabo isu imanaysa maxamed saabre anoo wallahi geesiba waayo waxan siyaasad iyo boolis isku haystay war waqtigiisa yar baa ma am xareen ugu bisjistay burmi min jirin burci min jirin waa inta laygu dhibsadaa walaal waa inta ma wax ay min jirin garowa ma adiga arkay maanta madaxweynihiin alaa karaamiya alaa sharaf mid xun oo tagray oo gaaban oo muraayisto in xayawaan oo nooc ugu liitaad saba ayaa hortaagnaayo abdulli gaspa abdulli gaso aan isku halayn karin war laan sudinaan dheeraa sheeganayle qabiilkaas aan oo waxaan ayaa gacanta soo qabsaday in ay rootagray waa full of nonsense laakiin waa Soomaali ah oo aan ka soo qabsan haniye tabina waayo turkiga dawladda leedahay balaalkayga u fiirsada dawladda turkiga leedahay walaalayaal ma jirtaan tii anigu ma haystay qaar baa waxay ugu leeyahay halka ma jirtaan iyo waxyi faqashayniin faqashta wallahi ku dhaartay ma jirtaan kuna gubooyaan ana kan war abdulli kaasi ma jirtaan kala saaraday anuu abdulli kaas baan sheegayaa waxaan noqon wana way madaxweynuhu dhamaay u yimi u baatri waa intaan caaw walaal u soo gali waayo hore runta fiican anagu waxa ma qarsado waan ka yara cadhooda madaxweynahayga iyo inuu lagu soo dhaweeyo Puntland waan jecelaystay inay shacabku soo dhaweeyaan laakiin intaas baan hadana cabsanaanahay aan ku yara maqnaa wallahi kaliye baa ka fikiray wani madaxweynihii bal ninkan amxaarka ee gobolkiisii ku soo dhaweeyay tagrayga muuska joogo xafiiskiis muxuu soo doonanayaa madaxweynahayga iyo sharafteeda iyo karaamadeeda uu soo doonanayaa har geysana saa soo kara kuwan har geysana walaal mid baa u fadhiya galmudu kuma dambaabay moojinu fadhiyeen kala ma garan karo laakiin kismaayna walaal ugu dhahdaa uu fadhiya waa ceeb laakiin labada maamul way fadhiyaan har geysa way fadhiyaan mid xuno tagraya baa fadhiya xafiis buu ku leeyahay waaninki cabdimaalik xidhay waaninki xidha qof kasta oo wadanaya aniga uu xidhaya garowana walaalayaal shacabka garowey gobaatiin ayu isfahanow walaalayaal reer garow anigu idin ma nibin laakin walaalayaal kala saara maamulka iyo shacab war shacabku waa dadkayga waa walaaladay qoys iyo qaraabo Soomaali oo qoys qaraabo iyo xidid iyo xigaal laakin anoo maxaar walaal minni ma jecli iyo qofka wataba mana waligeena walaal inaan jeclaan in hadii bilyani Soomaali lacag la siiyo waa maxaarku inaan u jecleyn baan ogahay hal cadawna Soomaali wadaleen waligeen ma ku mashquul sanada reer hebel koon maal xitaa reer ka saxba soo dhaweey iyo koon reer quraacsan ma sheegi jirin wallahi dhameyntiin guud ahaan reer qasaxayna reer migaageena reer jilibkeena wixii noo dhanba
هل عدوبين لنا وينيقى فايدي سنين انت نقص كماش قول سنة ونقص كما قناهي عدوبين وامحار وينيقى فايدي سنة وحان نوش بني نمن كاعتا غير سنة ايه تبادا وحوقلين يا هيرنمو عبدولي كاستاتك مفعنا تاتك مرقا نوبادنا لكن ما انت دور حلقة شاقو بويس دنباك وغفصانية مصبح تاتك مفعنا صومالي لكن قبيل دنباك وغفصانية بالإله بين كل شيء نوقر نقو أنا يقول عبد سلام تلمانو هل كان فيسبوك كغيري أنت نور أنا واقعين يا إله بين كل شيء ما أنا كرترن سيء كرتم ما أنا ما يكرتم ربع نوتم بس مين قبيل هاي استا إلا قبيل كم ولا واحد سواي سنة مصبح غير بسوا علينا سا غير بسوا علينا إيه قاعد تبادو قشانية تمر قرية وين إله إيه حبارة هني واحد وصفر يا نكمل إله هذا عبد ولي كاس سنة غير كل سوا علينا ولا يرتاعون على الفيات محمد سليماني يحب سكوا علينا يا كوا صورني يا واسطني اسلم اوكي حاف ولا يرتاع حاف وانش على عظيم من تلو ذوك هذه هو ذا سجوا بني ماله وهذا لكن سعد الرحمن عند شكر اخرى هي يحب سكوا علينا قبيل كير ما هسر هذا اخرى قبيل ولقي وحده ممكن وحموسين حتى مركا لبعض كل عضو حتى انه بيش انا هاي بيش اف كده كوا علي ولقي عير ونقد سومالي مركا لقى صوب بلعبه from raskimboni ila rasaser wixii madax weyn maxamed saab uu dhigay ayaa inuu yeel ciyaarashu noo badayba wuri ee yeel wadooyin kuno samayba ay burburiyeen ba waxba kuma yidarin marka uu walaal yar waana wada buuxin warninkan muxuu idin taraa oo waxaan isku baabaasanay misirre abdisalaan isaabu nucib yahay hawiyuhu nucib yahay taaradku nucib yahay waadan halaba way hadaan xitaa hadaan sama ku baabo qaar suxunu xusheegaba hadalkayga suxun bay u rugayaan ba marka nimayaha een habla Soomaaliyeed oo dhamaantood waan jecelahay qaarba in yar ka fadhan ku darsan doona habla Soomaaliyeed deyn wadaniino farabadan baa jirta mararka qaar waxaanu Indonesian iyo Magurstaaba iyo Arab iyo Arrimo caas laakiin habla badan oo wadaniin baa jira insha Allah taala kuu laakiin runta fiican dowal ay wada dareen walaalayaal oo marka lagu dhigo aduuna dabcan dareenkaaga maad kiisan kareysid kuwan dad isugu xignay eelka in baa walaal majruutigoodi habaar ay ku noqdeen عبد السلام واي وحني يا مسين لما يا مسين أنا بصومالي لما تعال هاي صومالي بعنا هاي يقول لكن واحد يكون نورين دريمين دريمين يا ريو وما تن هي قبيل تن أو دريم يكون نور قف ودريم وقال كرا تكحشد عبوا كرا ولا جاي معنا ريو يكون نوران كرا يوح ملا أول لكن بقول الله بين كل شيء كورما قبيل سكدم يا أمة تن يا دجان تن مع ركية دمر وكون نور بحريه ربنا وروحنا وريو Soomaali baa tahay qurbeed joogta Soomaalima lagu ixtiraama Soomaalima lagu soo dhaweeyay dibna waxay ku oranayaan ruuxan aad ku nooshin iska daye ma ay adiga waarna mujrim baa tahay oo saaso gabadho ku qabsanaysaa oo sidan iyo sidan ilaahay soo hadii walaalayaal anuu laakiin Soomaali inta noolahay raasan ka hadlaya sidkiina uu saxsana Maxamed Saad barro uu saxsana nin kasto la dhiba oo Soomaali uu saxsana okay iyaga raali hada طبعاً وحبان السرير دخل لي مكاول على علم الحويني إنه ما أنت سجوب إني ملأ أي بودكاست على كاير هير إن جرو يهرب بلال أيو سودوين مدحويني إني واجي أوكي هدور على نجا تفولنا كله لما مغرق بنا وأنا كه الله حتى قيبته ونعسم الدولة دني مكا تركيا إيه مسلم كورن هو جامس وهو يدينه تاريخ هذا بارا حتى أنا قلنا خلنا لايف كتير ولا لا لايف كي هديك سنين لكن س bal xitaa wuxuu isku daya oo library-yada ka waxa akhrista maskaxdiina fura dowladda Turkiga ama Turkiga muddo ku siman 20 sano dhibaatooyinka markuu dhacay xitaa waxa laga mamnuucay in salaadaha jamac lagu tukado in la eedaamo laakiin way samreen way sugeen waqtigoodi maantana muslim iyaga hoggaaminaya Soomaali hanii jabina marbeen waxaanu ka bixi doonaa insha Allah ta'ala federaal maamul goboleed am xariina dulista oo aynu noqon doona sharafteeni iyo karaamadeeni soo noqon doona waqtay noqotaba hadaanu dhimanana qaar kaluma nigala wareegi doona waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed meel joogtaan billaa aleekum qof kastooba maanta social media han sirna waan insinaya Soomaali caaw waan ku soo gabagabeynaya wallahi sir baan insinaya nimankan siyaasiinta ay in haysta waafli ama Soomaaliyeena joogan ama bulleena joogan ama meelaha kala jooga wallahi social media ha aad ka helis iyo meelaha aad ka helis wallahi way dibsanayaan markaas ku taahid macal waxa dibsada ku xanuusanaya Soomaaliyeen ma qirin sheedanka oo lagu akhriyo ama sidiba qofka sheedanka markuu galo fariyaranka bixayaa dadna quraanka wax lagu akhriyo jiray qul u xiyeeyo ay lagu akhriyo
qof kasto xanuunsan yahay markuu ku dhageysto balaay ku qaysa marka taa Soomaalida mid weeyaan dad qowaatada walaala wadad jecel ama xaar ma jecelin uu gubanayaa dadna uu baabaya haw joojinina intina wadaniinta ku jira social media ha Facebook asan ku arsanayna way BBC di amhaare oo shaqaynaysa YouTube-dana mar dhow ay qaadan doonaan Allah musta'aan fiyoodo balaay kale oo shaqaynaysa TV-yadii wax kale oo shaqaynayaan walaal insha Allah ta'ala maan dhow dewa guursanaya qof baal ka soo qoraya arrimaha hoos in laga wada hadlo walaal habarteerada walaalade maan dhow tii soo dacayday saaxiib ma qadina walaal haasna walaal tabaan imkana insha Allah ta'ala waan guursan doonaa habla Soomaaliyeed oo qorta badan anuu Pakistaniye Chinese waxa habla ay gudgoon badin waa sharaf badin habla Soomaaliyeed diga raali hada hadan idaanu Carabi laakiin ina wadaniyada insha Allah ta'ala habla inta wadaninta waa badan laakiin mid quqaaqda qorto reerkeega waxana yarniicda ma joojiyo aad iyo aad ma islaamiya wa arsalan jitalman alaay idin karaamayo alaay idin sharfo hawla haygana walaal yar wata waxana igama dayacmaan kuwa igama waxana igama baylahmaan laakiin mid liito toqono meelaha fadhiyo waxmana qabsan kari waayey ummad waxba la hadli kari waayey ayaa meelahan aan tarab qash ka soo shubay iyo aan saraan mudaniis oradana heegan ma wata mi Soomaaliya oo guriga salaadada way tukada waxay guway nadiif ma sha Allah cidna adar baahinay ma hayso qoyskiigana dhibaato kama haysto Soomaalnimada iyo sharafteedana waan jecelahay Faransiiskiga iyo ummadada baqla fogaansiyo markaan doono ku hadalnaa waan isbaana Carabiyada waa ku hadlaa Ingiriishkana That's my first language. Amen. Team bad. That's my salam. Yeah. No lada. Assalamu alaikum. Madhuwini. Here we are doing na ilai. Akadibo. And suffer. Kau kutigi. Grow. Ama bulan. Midu wahtarle. O afmarle. O matasamale. Anfaa. Abdu wali kasna ilai suhadi. Am harzan ilai na dafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.